مناسبة نوعية هيد مد لغو ديري قلين اي دور كهوين كاي كل ايهين اسمها النبادة ايو اباب الكبول شدا ايا لغو صوبان لغاي مغالة تان مقدشو وحانا سوا قبان قابي اورور كهوين كقران كا صوماليات ايا دون ديري دا لغو ساري قلن جبين تا قبدا صوبرت اي حرفضو اي كو شقيسان كران مناسبة دا قلن جبين تا ايا وحاكا سوا قيب غلي وزيرو حلبانو مسوليين تا اورور كهوين كقران كا صوماليات حبنا كا سعودي هيا دا هكا قيب غادان اي هرمانين تا ايو ديري قلين تا هوين كا Soomaaliyeed iyo xubno kale oo lagu casuumay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo qafta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Aadan Duubow ayaa madasha hadallo dardaaran iyo mahadcelin ah ka soo jeediyay waxayna amaaneen gudoomiyaha ururka haweenka iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda haweenka oo ay maamul butul ugu horeeyso farriintan u diray ra'iisul wasaare Roble waxaan leeyahay dawladdu weli lagu dhawaaqin laba mid inuu sameeyo waa talaan hawad u marnay in la baabiyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku oo kaalinta loo daayo ururka haweenka way ku filayeen waayna ka soo bixi karaan hadii aan la yeelaynin in maamul batoolo iyadoo loo fiirin 4.5 iyo waxaan qaribay laga dhiga wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waa hadii la rabo in uu waddanka hore u socdo midana gudoomiyaha ururka haween weynaha Soomaaliyeed maareeyaha runtii waxaa sharaf iyo maanta inaan ka soo qayb galo kulankan ay ugu marti qaaday gudoomiye Batula inaan ka soo qayb galo looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed iyo tababarada iyo waxtarka ay leeyahay ururka haweenku uu doonayo dalka dib u dhiskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed barwaaqaynteeda nolosheeda inay kaga qayb qaataan aad iyo aad baan runtii dowlad ahaan sida ay sheegtay Batula aniga ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda aan ka tirsanahay iyo madaxda Soomaaliyeed ee dabcan dadkan ay u adeegto waajibaadkooda uu yahay aad iyo aad baan u amaaneynaa ururka haweenka Soomaaliyeed iyo gudoomiyihiisa sida waxtar kale ay had iyo jeer isugu deeyaan inay bulshada qaybaheeda kala duwan wax u taraan gaar ahaan qoyska iyo hooyada iyo dhallaanka runtii marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa kuna bogaadinayaa gudoomiyaha ururka haweenka dhammaan aabbahda guud ahaan ee ururka runtii dadaalkooda iyo kaalinta markastaba ummadda Soomaaliyeed oo qaarkood in badan oo kulliiba aan dareemayna meel kasta ay ku nool yihiin inay ku tiirsanayaan wadaniyadda waqtiga adag oo aad markastaba hawshiina markaan idin nimaanaba aad ku jirtaan taasina waxay sababtaa in aan garab ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batula Sheekh Axmed Gaballe waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatadii ay la soo gudmaartay ay la soo kulmeen muddadii burburka Soomaaliya iyo dagaalada sokeeyay iyo dhibaatooyinka ay ka jirtay saameyntii xoogga lehed ay ku sameysay ilaa iyo haddeertaan hooyada Soomaalidu waxay taagan tahay meel banana waxa maqashaan barakacad maqashaa barakacaha wuxuu ku nool yahay geedo hoostoodu ku nool yahay hooyo caruur haysata oo nolol iyo uq maaragtay baahan daryeel ilmaheedu waxbarasho u baahan yihiin ayadu caafimaad u baahan dhaqaale u baahan yihiin ayaa dalka gudihiisa kaga nool geed hoostiis oo caruurteeda ku haysa oo rabta inay badbaadiso ilmahaas nafteeda badbaadiso waxay u baahan tahay marka kaalmo waxay u baahan tahay hiilo waxay u baahan tahay daryeel waxay u baahan tahay qadarin waxay u baahan tahay soo dhaweyn waxay u baahan tahay in loo muujiyo dareen wadaninimo iyo inay dadka ka mid tahay oo waliba ay tahay saldhigga bulshada ay tahay oo maaragtay istaahisho noloshan ay ku jirto in wax laga bedelo aad baan ugu mahadcelinaynaa marka hay-adaha ay ugu horeysa IOM iyo DDR iyo maxaan ku lahaadaa DRB oo dhammaantood noo suura geliyay haddii aan nahay ururka haweenka qaranka inaan helno fursad gabdhaha Soomaaliyeed aan dib ugu abuurno rajo wanaagsan iyo mustaqbal iyagii caruurtooda aad ugu mahadcelinaynaa
waxaan rabnaa marka hadalkii la sheegay aad buu u qiimo badnaa. Firdaws Hawaii Star TV Muqdisho.